عليكم ورحمة الله وبركاته ولاشين ادقونو اذن له كسو دواد قع مفرن مركو هرسة اي مركو دم بيسبو ولا ليال عبادو وحن ربا انان ان ير كهلا وحير انان كهلا مركا انت انا كهلين كهرة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه كما صليت على ابراهيم انك الحميد المجيب بسم الله اي وحنا هرت بسنك لو بلابن فائده ملهن وا بسنك وح كسته ان سمينينا وا ان بسنك كبلاون وايو دد ما شاء الله الهي وانا سبحانه وتعالى كرامسي وانهي او مسلم اه مركزاس اوجد كلمتي ومحمو هيتو الله سبحانه وتعالى نوسو جيجيون كو بلابين انو وحي اهد بسنك مركا وحول بو ان سمينين ان بسنك الونا ما اهن بسنك وا بركة ساسا اذن لي حمرك وهو ريسا ولا ليال ولا ليه قيمة هي قدر انت مدن كسو دوادة برنامج كيغا عوضة برنامج كيغا وحو عوضة ككو بنيا هاي مسا ان وحير او يعني رأي كيغا انا كديبتا ان ربا وحا ويا ان محو ايتو ان دولة دا سوماليا ايان ربا عوضة انا وحير كدها ان محو ايتو ان run ahaantii cawada magaalada xada muqdisho waxa ku sugan ama ku xusan oo marti u ah madaxweynaha iyo shacabka wadanka degan marti u ah maxal dhig jiray maamul goboleedka Jubaland Axmed Madobe iyo Dani ayaa ku sugan magaalada muqdisho مرتين واه عوضة وحن ليا هاي إلهي قوانا سبحانه وتعالى ها كسو قبا قوية قول إيو قوة نمو أن محوها هيتو شركة عوضة كدا عاية مقالة مدح ذا مغدوشة قارة هان ميلاها شركة أما وحيالها مهيم كأه دولة دا مهيم كوأه أي كدا عان مركا sida hadallada ugu soo gargaarayaan maamul goboleedka Jubaland iyo Puntland ba muxuu ahayto labada maamul goboleed ayaa cabada shir ku qaatay gaariga dhexdiisa muddo adigu ugu yaraan 30 daqiiqo camal ah sidoo warkan ugu soo gaarayo way shireen wallahi ma dhihi karno tolay kullaybo wax ayaga u qarsoon waxa ay ka shiraayeen bal mar walba wuu hobin guusha mar walba guusha ayaan muxuu ahayto hob gareeyneena inaan ka hor dhacana ma jecli balse waxaan rajaynayaa inuu wanaag iyo guul iyo gobonimo uu ku soo dhamaado shirkaas cawada ka dhacaayo meesha madaxtooyada ka dhacaayo oo muxuu ahayto saddex geeseedka ah saddex geesood maal dhihi jiray sambuuska saddexda gees ahay baan ma soo xasuustay marka labada nin ee in maadiriyaashay muxuu ahayto shirki ka dhacay samareeb oo muxuu ahayto ka dhacay galmudu ka dhacay ka haray oo muxuu ahayto go'aanadooda ay weli soo kala cadaanin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa meesha afarta nin oo ka horeysay ee mareen inay mareen oo wadanka inay maraan oo wadanka ay u danaayaan shacabka iyo muxuu ahay tomatada meesha ku dhaqan waayo dadka anaga ka maqan ma dareemi karno wax dhibaatooyin meesha yeela laakiin waxa dareemayo shacabka meesha ku nool mar walbana way wanaagsan tahay ciidda iyo shacabka iyo calanka intaba in loo heeliyo intuu ilaahay naftana geliyey waayo dhulku waa dhulkaagi ciiddu waa ciiddaadi dadkan waa dadkaagi madaxweyne haddaad tahay shalay adoo boorso buuxutu wadato oo buugag qashimo kaaga buuxaanaad meesha imaaday maalinka aad ka degaysidna ayagoo muxuu ahayto boorsadii aad muxuu ahayto bacaha iyo qashimada ku wadato doorashada kusoo galaysay laste ay noqdeen oo haaf ay noqdeen baad muxuu ahayto kala baxaysaa meesha muxuu ahayto xarunta oo dowladda aad kala baxaysaa marka gurigaagii baa dib ugu noqonaysaa haddaad nooshu ilaahay caafimaad ku siiyo marka adooba shali boorso buuxdo qashimo iyo warqado kaaga buuxaan la soo gashay berri markaad ka tegaysidna warqado last warqado
iyo muxuu ahayto boorso laste a meesha kala degeysid, muxuu ahayto inaad waxyaalo kale oo iska dhammaanayo, iska xaal adduun ama isku duunyo oo adduunka ah, aad muxuu ahayto shacabka iyo muxuu ahayto waddanka loo burburiyo ma fiicno. Marka laba maado waxaan farayaa labada nin oo maamul goboleedka ah oo muxuu ahayto ii sheegay marka u horreysayna arrimihii oo shirkii oo samareeb dhow samareeb lagu sameynayay kasoo qayb geli waayey inay dadka walaalahood ah maanta ay guushi iyo gobonimada ku raacaan oo waddanka ay u daneeyaan, aynan u daneynin shisheeye iyo dad kale, aynan u daneynin, ay u daneeyaan dadka shacabka. Waayo meesha dad shacab ah oo maanta ah oo waxba haysano, iska tabar yar oo COVID-19 usii dheer yahay, maleeriyada usii dheer tahay, inta reer ku ciyaarto dhan usii dheer tahay baa meesha degan. Aana daawooyinkoodii aanan isticmaali karin oo ciyaal iyo ciroolo intaba leh. Marka ciroolahaas iyo ciyaalka in loo daneeyo waa muhiim, waa wax meesha ku jiro. Waayo adiga maanta dhakhtarka ugu qaalisan baa tegi kartaa mudane madaxweyne ama mudane maamul goboleedow. Anigu ma arkin maamul goboleed la dhahay madaxweyne, waayo wadamada qurbaha aan joogna xitaa ma jirta. Madaxweyne waa hal madaxweyne wadanka yeeshtaa, hal madaxweyne wadanka yeeshtaa, ra-iisul wasaarena wuu yeeshaa, laakiin maamul goboleedyaal iyo madaxweyne aniga ma garanayo, because wadanka hadda waxaan arkayay lix maamul goboleed inuu leeyahay. Marka lix maamul goboleed iyo madaxweynihii marka la isku daro toddoba madaxweyne noqonayaan, waddan toddoba madaxweyne ee ka talisana adduunweynahaba kama dhicin bu, waan yaabanahayba. Marka anigu uma oranayo madaxweyne maamul goboleed. Marka maamul goboleedyada labada nin ee maamul goboleed ee ilmo adeeryaashay ah, waxaan jeclahay insha allah dembigoodana ilaahay ha dhaafo inay jidka toosan ee gartaan ee waddanka ciroolaha iyo caruurta ay u turaan, aynan kenyana muxuu ahayto u carab lalaadinin, dubai iyo waddamo kaloo shisheeyana inu carab lalaadina, dadkooda dhexda kaga jiraan, dhulkoodana dhexda kaga jiraan. Waayo meeshaan dhexaltooyo boqortinimo kumaada imaanin, waxaad ku imaadeen doorasho shacabkaad ku imaadeen. Waayo boqortooyo doorashadeeda dadka ku yimaaday waa la yaqaanaa, waa boqorinta waddanka joogto. Marka adinka boqortooyo oo muxuu ahayto doorashadeedi kumiina imaanin oo kafac kafac laysku dhexlaayo, marka taa kamiina imaadina waxaa tihiin dad shacabka u doortay. Marka shacabka idin doortay iyo ciidda ladiin doortay intaba inaad u tirtiin baa horta insha allah billahi kariim aan inku gubaabinayaa. Madaxweyne farmaajana waxaan leeyahay wallaahi run ahaanta waan u joodaa muxuu ahayto ra-iisul wasaaraha meesha ka maqan, xilka aada buu u adag yahay. Waddanka doorashadiisa difficulty bay u eg tahay. Annaga wax haddaan shucabkii aan nahay waxaan jeclaynay inay doorasho nin iyo cod ee dhacda, laakiin sida aan xaaladaha maqlooyo ammaanka doorasho qof iyo cod ma dhici karto, waa taf baa la yiri. Laakiin sidaa hadda ku wadiin which is good, wax xun ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay adiga iyo xildhibaanada iyo muxuu ahayto maamul goboleedyada, inta inku sii raacday iyo inta inku raacayso waxaan idin leeyahay horey u socdo Soomaalina. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, inaan anigu iyo ilmahaygaba aan dib ugu soo noqdo, dib ugu raaxaysto ayaan insha allah billahi kariim aan aad u jeclahay, aadna u daneynayaa, kuna dhiriim garaynaa hadduu ilaahay agweyne subxaana wa tacaala calafka iyo nolosha iyo cimrigaba intaba ii dheereeyo. Marka walaalayaal, waa idin salaamay 14 boqolka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamay. Waxaan idin leeyahay inta daabata muuqaalkayga sheerka likta commentiga ah liigu dadaala. Waxaan idin leeyahayna inkiiga tagaya inta aan hawada ku kulmi doona. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.